madaxweyne ku xigeenka xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed aw cali maxamed aw cali abdi iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo ayaa guud ahaan basaa ka soo gaadhay degmada xariirada wafdigan uu hoggaaminayo maxamed aw cali abdi musharax madaxweyne ku xigeenka xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa si miqaamkeegu aad u sarreeyo loogu soo dhaweeyey degmada xariirada taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee degmada xariirada oo isla markaasina ruuxayay koofiyadaha xisbiga mucaaradka ee wadani iyo caleemo qoyan isla markaasina muujinayay shucuurta ay u hayaan degmada xariirada xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa iskugu soo baxay sharacyada waaweyn ee magaalada xariirada kumayaal iyo kumayaal dada oo ka kooban taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani ee degmada xariirada ayaa saaka waxa ay muujiyeen guud ahaanba iyo isbaroortaaga ay dadweynaha xariirada u hayaan xisbiga mucaaradka ee wadani ayaguna saaka sheegay in codkooga ay siinayaan isla markaasina wacad ku maray in codkooga ay siinayaan xisbiga mucaaradka ee wadani daqan aabe kuma lihid danka awdal yaalle ku tasbiirmay diintiiyo kuxigeenna deeqiyo dahab dahab dhalaata allahu akbar allahu akbar ma maqlayo allahu akbar allahu akbar allahu akbar waxaan inigu celcelinayaa kuliya waa shaytaan shaytaankana allahu akbar baa lagu bixiy dabadeedna waxba waa tii gaadhi weyday waa kuwii dalandoolay ciidankiisiyaa barroo kale ayuu watay hadduu guulaysto muxuu inigu tari maraqiinuu xabisow maaha xisbiga dulmiga xisbiga dhibaatada iyo dibidaabyada ku haya dalka iyo qarankaba waxaa saamayn idin ku yeeshay dhibaatooyinkiinnio halkaa aad degan tihiin waa magaaladii la mid noqon lahayd wajaada oo kale ee maanta ganacsiga etoobiya idinku uu isku weydaaran lahaa toddoba sannadoo dhan cudcudnay oo tiih ku jirno toddoba kaladiigu celiya miyaa yeella fadhigii xeradi ma toddoba sannadoodan kaleed ku soo jirno toddoba kalena iigu celi dani ka hadlay musharaxa madaxweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed aw cali cabdi isla markaasina waxa uu sheegay inay ogaayeen in raaxerada yihiin wadani dhaba waan ognahay xariirad waxay ku taallaa meelaha adduunka ugu qurux badan laakiin waxay u baahan tahay in la helo dowlad cadaalad iyo horumara waan ognahay in wadamada dariska ah laga xidhay waan ognahay in jinse loo yacadda la dhigay nin idin yidhi ha tegina juhuuti oo ha arkina haddii kale madaxiinaan canshuuraya waxaan idin ballan qaadanaa wuxuu kala xidhay laba dad laba dal oo walaalaa oo derisa oo wax walaalahaa buu kala xidhay waxaan ballan qaadanaa wadani markuu xukunka qabsado inaanu magafal arkaynin inaanu jirseegaynin aaaa qaaday anaa qaaday wadani baa qaaday waxaan idiin ballan qaadanaa inaad beeraha waa dhul beereed waa magaalo baayac mustari waxaan ballan qaadanaa in la fududeeyo isu socodka wadamada wadankaan dariska nahay ee etoobiya waxaan ballan qaadanaa in waxaad xaq u lahaydeen ee waddanka ku leedihiin somalilan inaad heshaan waxaan isku dayaynaa xariirad waa magaalo degma ah waa magac uun waa magac baayaad sida daane manficii degmo waa idinka maqan yahay wadani baa idiin soo celin doona haddii alla maanta waxaan dhagax dhigi doonaa haddii la yidhaaho gurigii madaxtooyada ee martida ee muuqaalka degmada soo celin laha haddii aan la yidhaaho xuseen maxamed cabdilaahi bulsha tv xariirad